करते रहा हुआ परवा फिर saabteedii mar labaad kusoo dhawaada mar saddexaad mar afaraad wiil waxaan ku sugunahay magaay ee johor babiga jinkis maa la dhahaa ninkii johor imaanin jenaba galaay ma dhahe asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sida aad arkaysaan maanta waxaa martay inoo ah walaalkeen cabdi lion iyo walaalkeen cabdi kamaal lasoo booqday soo booqday tuuladii tuulada ay yimideenna magaceedu ay tahay mangaay mangaay waa tuulo tuulooyinka ka mid ah hoos tagta johor wabiga agtiisaan joognaa maanta haddaanu nimid waa saacada ka hor marka alxamdulilah waxaan ugu talagalnay daqiiqadba daqiiqad wixii nagu soo zaa'ido inaan nila wadaagno hadda waxaa nagu cusub tuba tuuladii magaay iyo dadkeedii idinkana waana daninaysaan sidaan filay haddii ilaah yiraahdo kusoo dhawaada magaay insha allah webiga uu noo sheegay walaalkeen cabdulaahi waa kana webigan waay webigii johor ka soo baxay waaye maanta waxay marti ku yihiin insha allah magaalada magaay waa tuulo hoos tagta jawhar magaceedana magaay la yiraahdo saa noo warami doona haddii ilaah yiraahdo bismillah assalaamu calaykum galab wanaagsan asxaabteedii dhammaan meel kastaa wada joogtiin waa walaalkiinii cabdulayon aan joogno tuulada magaay tuuladan magaay aldhaa laakiin waxay leedahay johar waxay hoos tagtaa johor webigan waa ujeedaa webiga waxaa ka imaadaa meeshaan hindooda la dhahayo webigan waa webiga magaay marka waxaan ka imaanay magaalada muqdisho safar qaatay 3 saacibar ilaa 4 saac waxaan nagu wadaagay walaalkeyga aadey walaalkeygii cabdi xasan falo maasha allah anigana waa walaalkeena cabdulayon idiin dhahay kusoo dhawaada waddankeena labaad tuulada asalkeena aan ka imaanay markaa ku faraxsanahay maanta waa maalinta nagu koowaad insha allah waxyaala badanaa jecelnahay inaan la wadaagno saxaabtada kusoo dhawaada walaalkeyga laba hadal oo rabaa inoo dhaho magaay welcome to magaay maasha allah haddii aad hore u maqli jirteen magaay maantaan ku sugannaa waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada magaay waxaa noo ballana cabdulayon channel wili beeraan ku sii dhex jirnaa waddankeena hooyo magaaladii asalkeena ka imaanay johor tuulada magaay nimcada ilaahay na sii alxamdulilah shukri geedaha waa ujeediin cambaha kor soo dhocay geedaha kortiisa ujeediin cambahana waa ujeediin nafaqada nimcada ilaahay na siiyey waa ujeediin soo usoo dhocoyda nafaqada ilaahay na siiyey wax la abuur maayo fenk maayo fiiriya abaara jirtay ku dhahaya nimcada ilaahay dadka ma ku shukuriyaan alxamdulilah waa ku faraxsanahay alxamdulilah ashukri nafaqadaana dad dhanka maqan dagaalka waxaa noolagu jira dhankamaasha allah abaara jirtaa saana jirtaa waxaa jirtaa subaxdiisa usub cambale cuni kabaye cambo moos intee la geynaa waa yaala maasha allah
natural wax la huuriy maahin wax kiimikaysana maahin nimcada ilaahay ku siiyin waa kana geedka kasoo go'ay dhulka ugu nimid waa kana alhamdulillah alhamdulillah shukri ilaahay mahallam ma nicma jirta wadankaana waa nicmeysan yahay waa barwaaqaysan yahay hamoganina wallahi ma sha Allah wa ujeedin xawaaye wax ilaahay ku siiyo waa lagu mahadiya dhulka iska yeyala dulko iska yeyala waa ujeedin eh karoogna waa ujeedin de dulko iska yeyala te hada soo dhaay kan kale geed ka dhig barke mujida dulko iska yeyala hagna waa ujeedin karoobay karoobay bubudo ya mujida de la fo khada wajidin atak me jiruno ha wallahi dayer me am skro bhai karo ai dayer ba mukay miya ka mukay akana mukay gel sheegoy ka way deganka maqli jiray ba ha deganka maqli jiray inni khana amla soo saartay be oo fadhiisa jiray mirisa jazid ma ha ha malcuni kala adga ma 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 yalla onaay ma mukay ya cunay wallahi bila jinay ku dhaa jinay jinay ku dhaa telefoon diruu de gare nolosha ilaahay nisi fiir yaq ma sha Allah nolosha ilaahay nisi fiir abu Allahu akbar ma sha Allah ashabtidi clip kan meesho noogu igiyay insha Allah nolo wadaaga clip clipka kala soo socdo ama video kala soo socdo qeyra inii